আর ইংরেজকে লগো হাল্লায় ইংরেজ লগো হাল্লায় আলাবাদ ওয়াই অলওয়েজ টক টু মি ওয়াই ইউ ডোন্ট টক টু মি অলওয়েজ ইংরেজ আমি লগো বিলাবো মানে দা মানা ওখানে কুসো করিয়ে অ্যাকশন ফিয়ান ইউ ওয়েস টু বি মাই হার্ট اسمع يا دنر to be honest اصحابتي الواساني شيء ما حني داي وخصوصا كسو دري وحي هيسي سومالي مره كور ويلي غودي اسو كدرن او اه ام ابو حوك يعني اجنبي اه هبا احاتي وخصوصا كلو خينايا لغه الانجليزي لغه الصوماليه which is good معناه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كسو دبا جنرال كان جنرال داون استو ما ودني اوفيشال فاتلاند انا كسو تاي سبسكرايب لايك كومنت هدي ادور نول جوتين وادكم حسن تاي سو دبا مر لبات مر سدحات جنرال داون استو وكو علنا ما ودني اوفيشال indeeg ma waxa lagu jeeda hurdi hurdi ah waa error dadka wada hurdaan ma qaso la maraa waxa la maraa qariib like almost like 8 something la maraa oo subaxnimo subax aroor laga soo kacay waxa looga soo kacay aljafooyiya waata asxaabtayda aan igu daalina hadalka waxaan rabaa inaan bixino his reaction ah oo ah alfanaan danal اسماعيل دنم سوري الفنان اسماعيل درب ماي فاست تايم انا كبحنا واي حديت تايم مركب كوغوريس او جنرال كي قاعد ما تفضل سبسكرايب نصر لايك تبه اصحابتي انا لبداك مر ولبا واني دحنا اصحابتي انا جعلنا فضل حوبا هناي ان ارجنو جعل كان من جعشين يو سيدا ما حصل ضمن مر ولبا كليتو شليتي هدينا في اكشن صوت بحنا بلس شلي في اكشن ما نسوي بحنين او شليتو ارمين كلا يوم كومش كل سنين وحيال كلا سمينيني oo bad ka baxsanayn youtube keen aan ka baxsanayn waa tahay asxaabtaydan jeclahay mar labaad soo dhawaaq waxaan rabnaa inaan bilaabano heesta hadal badan haan u bixiyo muusika macaan talow yaa qara ismaaciil danan aan wada daawano hees cusub uu soo qaado ismaaciil danan heestan waxaan soo doortay kulimaanta heesta badan aan u jeedaa oo cusub balse heesta ismaaciil danan maanta waxaan soo doortay oo aan u soo qaatay oo aan rabo inaan ka bixiyo reaction مقال في عام صوصني معناها وحو كسو كرليي محلها فيو اما معناها مالك وقرح بدن انو تشي دا معناها صدو فديو معناها اكشن كيست وصمينا ايا داتس وايا وصو قاعد تسمع الجنر انا ما انتهيز عن كسمينو مركا الجمعسية فو اسمع الجنر الجمع صنو افيرينو اسمع الجنر هستيس عانا فرنبين اسمع الجنر لاتس جو هديها سؤالا قبتنا فلن كومنتيك نوو صور ريب وحالا وحا سؤالا قبتنا اسماعيل دانل هوب waxaa soo galiyay Drishmo Media Group ay soo galiyeen waxaan ku bilaawatay action ah telefoon dadku ku haysto oo telefoon ku hadlayo ayuu ku bilaawatay let's go what is kissing getting closer hey touching each one another and you and you connect your mouth together that is kissing so how did you kiss hey you want to show how english try to ar english ka lagu hadlay english waxa lagu hadlay alawadir why always talk to me why you don't talk to me always انجليز انا لو بلاغو معني داي معناه وخه كوسو كرديي اكشن فيان يو ويز تو بي ماي هارت اسمع دنال
to be honest asxaabteeda waa saan ii sheegay maxaan ii dhahay wuxuu ku soo daray waxay ahayd sidii soomaalida marka hore weligooda aysan ku darin oo ah cod wuxuu keenay ajnabi ah haba ahaatee wuxuu ku luuqaynayaa luuqada ingiriiskii luuqada soomaaliga which is good macnaha sababtoo ah waxaa jiraan ciyaal si wallahi ah marka soomaalina anag maanta dhan aan ku haysnay soo dhahayso haye walaalow walaalow iibood iika iika walaal lama rabo waxaan rabaa inaad liimaatid wax ismaaciil dalal good go bro ايه وعنا هنا يدالك قليل قبصو alaa iyo gadan been dayf sawra dar yar ruuxatay wallahi horta uu keenay ana uma maleena ma tiistana ina wax ka qaban doona ma fahantay ina macnaha faar ka qaban doona uma maleenahay sababtoo ah hal meel ku duubaya heestisa ila tahay banaan ma aneysta guri waaye ama macnaha meel axmeel macnaha gudu waaye meeshay tahaybo wallahi runtii uu keenay heestanayta estado wax fiican ma daawan min something aan daawanayna laakiin anigu way iga gadan tahay oo waxay iga gadan tahay heesta siduu macnaha cod ajnabi uu keenay luuqadu isku kala heesaayo ku keenay admaran meshan ha hadayt waxa umaleeyna qof cadaan oo tinni soo xadayna waxbana uma jeedin oo no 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 I don't see him like that. I think he's not good for you. Look at the top of his head. Look at his lips. تقول زعيم هذا اللي يرى أفضل أكودا الرأسي مال وطاي أكودا الرأسي مال وطاي والله بالله إذا لا يزعم لكن انا هل فاول انا هاي امالين يا صوتو انا
guriga ku dhex qaaday muxumo oo macnaha jawi macaan badan waaye maanta ani haddii aan rabin hays iska duubo guriga igaan ku dhex qaado waa wax xun maahan sababtoo ah mar walba banaan aad mar walba macnaha iskharash garay horta ma fiican banaanka naftiis la aadaa hee alkarashiga laakiin se waxaa fiicnaa nooshaati ila inay isku bedesho ma fahantay who is your wife my wife is not yet born what do you mean by that statement my wife is not yet born that statement then what do you use on me my wife is not yet born Who is a girlfriend? A girlfriend is someone that you are dating, but you have not yet married her. God, thank you. God! A bless. You have a girlfriend? I have a girlfriend. You have a wife. Hey, come again. Rewind. I have a girlfriend. You have girlfriends? Just three. Chai! What message do you have for all your girlfriends? My girlfriends, I love... walaalo action kala wano keentay farta saan la dhahay maxay tahay ama farta saan aad leedahay maxay tahay iya ana istan perfect wallahi waa ku haystaa ma fahmin kir waba dhamaatay istan fahmin واتهي أصحابتي نجعل هاي كاسن وقوها الفنان إسماعيل دنن هيس أو أح رونتي ما أنت هيس ما قبلين وح ما أنت عنقبت ملعن مفهد رياكشنكم ما أنت رياكشنكم وان هرفا اللي مفهد وادعوان إني لها كينس أصحابي إني قنوا إلا أركي دونتيني هيس تنيتو وحلاقي قبت ملعن هشيو أكي قبتو كلي وحاوة على شاتي وإسكسو بدلين بقى الفنان إسماعيل دنن شاتي إسكموسا بدلين شاتي قلو جكو هاي mufant laakiin ee wuu fikiray macnaha meel wuxuu ku keenay oo ah guri dhaxdiisa ama hotel dhaxdiisa ama meel gudaha banana muusan dhin dharka isku muusan bedelin waxaan ku dhahay laakiin action ka perfectly punti yani waxaan ku qabsanahay malahan haday tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatid mar labaad mar saddexaad waxaan ka codsanahay inaad subscribe ka isartid like tahay share gracias asxaabtiina insha Allah waxaan haysanay daawashada aad daawanaysid xilli walba videogeyga hadii aan ku farxad keliya farag fadlan waxa ka codsanaya ama video ku farxad geliyay ama marka daawad aan ka qosashina oo Ismaeil aan ku sameeyno aan ka siin fadlan naso booqo share ma mode comment gaar ahaan oo muhiim waxaan iga tagaa intaan video xiga aan ku kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jabintigani